Madaxweynaha Nigeria Muhammadu Buhari ayaa amar ku siiyay bankiga dhexe ee Nigeria inuu horjoogsado cid kasta oo dalka soo gelinaysa cuntooyinka laga keeno dibadda. Waxa uu talaabadan ugu galayay madaxweynaha in la xoojiyo wax soo saarka beeraha dalkaas. Muhammadu Buhari waxa uu sheegay in arintani uu doonayo in la dardargeliyo isku filanshaha dhanka wax soo saarka cuntooyinka Nigeria, isla markaana si looga kaaftoomo soo dhoofinta badeecadaha dalalka shisheeye. Waxa uu faray bankiga dhexe ee Nigeria in hal shirin aanu siinin qof kasta oo doonaya inuu dalka soo geliyo cuntooyinka laga keeno dalka dibadiisa. Bankiga dhexe ee Nigeria waa mid madax bannaan, balse ma kala cadda sida uu raaci doono go'aanka kasoo baxay madaxweynaha Nigeria. Nigeria waa dalka ugu dhaqaalaha xoogan qaaradda, balse 200 milyan oo qof oo ka tirsan shacabka dalkaasi ayaa ku tiirsan cuntooyinka dalka dibadiisa laga soo dhoofiyo. Madaxweyne Buhari oo mar labaad lasoo doortay sanadkan ayaa waxa uu ballan qaaday inuu xoojin doono dhaqaalaha dalkaasi. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Star TV.